السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل توعان أو نكسن كسر وادا خيرته وذا نجلس ساعتي وروح عند اللي يدبد بقى أن إذنكو هينو وهل كان أن إذنكو ففاهن دونا أفين كان مدح تويدا في الصومالة أيا وحوشا جاي إن إذا مدي اللي تريه كم غنا إن أي قيب كان مدى أي دنتين وحونا الشاقي إن والدين تودا أو قيب الشاقي إن تكالنا لو شيق دونا وحاكا لو قضب دورك إن كجرة بطلين أو أي كتاق نتشاد لآن آد بضن sida la aan aad u badan uu ka tagnaa oo la sheegayo in la xalliyay. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira dowladda Soomaaliya oo jaamacadda carabta ka codsatay in gargaar bini'aadnimo laga soo gaaro abaaraha saameeyay dalka Soomaaliya. Kuwaasi waxaan qodobada wararkeena ugu dar karnaa, haddana waxaan faahfaahin doonaa saaxiibkay Cabdi oo isha ku hayay oo ila jooga. Cabdi, welcome, soo dhawow. Mahado, waa mahadsan tahay. Horta haddaan ku hormarno ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa warqad u diray jaamacadda carabta uu ka siday madaxweynaha soomaaliya. Marka waxay codsadeen in lala soo gaaro gargaar bini aadanimo aada u badan, sababtoo ah waxaa la leeyahay abaaraha soomaaliya way ka dareen in roobabkii nimaysan di-in weli si fiican uma di-in. Marka waxay dalbadeen in la caawiyo oo dadkaas isheeg lala soo gaaro. Marka wayna ogolaadeen jaamacadda carabtana way sii gudbiyeen warqadii. Waxaana leeyahay ergay gaarka ee soomaaliya u fadhiya jaamacadda carabta ayaa warqadaas gudoomay, asagana uu sii gudbiyey. Kadibna waxay dalbadeen in jaamacadda carabta isheeg soo gaarsiiso, maadaama wadamo muslimiin ay yihiin, dadka dhibaataysan soomaaliyeedna dad muslimiin yihiin. Marka in la iskaashado oo gargaar bin aadanimo lala soo gaaro ayay ka codsadeen. Ugu dambeynna hadda waa lagu guuleystay, waa la isku afgartay. Waxaana la rajeynayaa in soomaaliya in gargaar bin aadanimo oo fara badan uu soo gaari doono. Marka mahadu, waxaan leenahay halkaas ayay hawsha maraysaa. Wixii oo war noogu soo kordha halkaas abaarahana dib ayaan kasoo sheegi doonaa hadduu Ilaahay raado. Mahadow. Okay, warar ayaa waxay sheegahayaan in afhayeenka sida Soomaaliya xalay u hadlay, wuxuuna sheegay dhalinyarada elektriga jirtay in ay qayb ka mid ah ay dhinteen, laakiin muunsa faahfaahin sababaha ay u dhinteen. Hay. Mahadow, horta waa maasan tahay ergay ninka la yiraahdo madaxtooyada Soomaaliya, ninka u qaabilsan ninka la yiraahdo Cabdikariin Cali Kaar xalay uu la hadlay TV ayuu laaf soo fariistay. Su'aalo fara badan ayay shacabka Soomaaliyeed weydiiyeen, ka dambana wuu ka jawaabay. Marka waxaa ugu badneed in inta badan oo ciidamada elektriga uu ka hadlayay. Marka xoodha ciidamada elektriga way jiraan, qaar badan oo ka midna way dhinteen, qaarkii dhinteen xogaha waa la wadaagnay qoysaskooda, qaarkii aan weli aan xog helin oo weli aan ilmooda aanan ka haynin xog cad, anaga hana weydiiyaano wixii dhintayna ay sheeg way dhinteen, wixii noolna anaga keeni doono oo magaalada Muqdisho aan keeni doonaa, howlaha qaranka oo horyaalla ayaana qaban doonaan. Laakiin wixii dhintay wuxuu dhahay waalidiinta waan gaarsiinay, intii aysan weli aysan gaarin wuxuu dhahay nambarkayga ayaa halkan ku reebayaa, ha i soo wacaan, ha i soo xiriiraan. Qofkii ka shakisan in ilmahaysi ka maqan yihiin oo nolol iyo geeri aan ku haynin oo caddeyn aan haysanin oo nolol aan ku ogeyn ama dhimasho aan ku ogeyn, anaga hana la soo xiriiro, anaga u gudbin doono. Marka wixii caddeyn halkaas nambarkaygaas ayaa lagu soo wareejin karaa u dhahay, waana laga soo wici karaa si toose. Wix alla wixii oo ku saabsan ciidanka inta dhimatay inta nololba xogtooda waan soo gudbin doonaa wiirmaado. Okay, waxaa la sheegahayaa in su'aalo la waweydiiyey in uu ka warwareegay oo uusan ka jawaabin, oo ay ka mid yihiin in lacag 5 milyan ciidanka loo haysto. Ay, taas maxaa kala socotaa? Horta lacagta 5 milyan maamahada waa 50 milyan lacagta suuqa ku jirto, oo lacag fara badan. Waxaa leeyahay 3 sano iyo bar in lagu tababarayay oo lacag 50 milyan oo dollar Mareykanka in loo haysto, oo ah cunadoodii iyo tababarkoodii iyo hay-adihii wixii dhan hawlihii uu qabanayay. Marka arrintaas suuqa way ku jirtaa. Maalinta hore wuxuu yidhi arrintaas waa been, lacagna laguma lahan. Hadda maalinta oo shalay aheedna Ilaahay xalay wareysi socdeen uu ka warwareegay waa run. Wuxuuna dhahay taas idinka wariyaal ah, idinka saxaafadda ku lug leh. Marka waxaa la rabaa inaad soo baartaan in lacag lagu leeyahay, kiiskaas idinkaa dib u ogaan karo. Laakiin su'aashaasi uu ka leexday inuu ka jawaabo in lacag loo haysto uu ka meermeer waa runtaa. Inta badanna waxa waaye uu ka leexday. Waxaanu leeyahay shaki ayaa ka jira, maadaama uu su'aashaas uu ka weecday ninka la yiraahdo Cabdikariin Cali Kaar oo ah afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Okay, Cabdiw, maadaama oo xali su'aalihii la weydiiyey afhayeenka uu ka leexday, dowladda hore maxamed cabdi farbaajana lagu eedeynayay inay ciidamada tababarka ee elektriga ugu qaaday inay dagaalkii Tigray ay ka qayb qaateen oo ay dhammaadeen dadku shacabka ay dhihi jireen, haddana madmadow uu soo baxayo, aadna moodo inay kuwan hadda dowladda joogana wax weli ay qarinayso, ama wararka wax ka jira maxaa jira sida warataa? Wallaahi, horta maahdo, haddiiba mar la dhahay ciidamadii qaar baa dhintay, siyaabo kala duwan ayaa u dhinteen la yiri. Marka siyaabo kala duwan haddaad maqashid, ma ahan ciidanka tababar ay ku dhinteen, ma aha ciidanka in dagaalkaas elektriga ay galeen oo isheeg elektriga ay raaceen oo la safnaayeen oo Tigreegana ay weerarkooda ka qayb qaateen meesha ku dhinteen ayaa dhici karto. Marka su'aashaas way soo taraysaa, arrintaas shakigeeda uu soo taraa marba marka dambeeya. Marka haddiiba la dhahay ciidamadii qaar badan oo ka mid ah dhintay cadeymiin waxayna siyaabo kala duwanna way u dhinteen. Marka haddii siyaabo kala duwan lagu dhaho
waxba kaaga bixi karo adina naftirkaada bini aadan hata waxna fahmi kartaa. Marka waxaan u malaynaa in warka hore la sheegay wax daba socdaan dawladda horena waxbay qarinaysay, dawladdan ilaa hadda waxbay qarinaysaa. Marka waxaan u malaynaa in warka hore isoo tarayo in dawladda maxaa Cabdullaahi Farmaajo muddo fara badan ay ka aamusnayd in ciidamadaas ka hadasho. Markii ay xilka degeen ciidamada 5 kun ayaa halkaas ku maqnay dhaheen. Markii u dambeysana waxa waaye waa lagu guuleysan waayey in la keeno. Marka dhibaatadaas hadda weli way jirtaa. Waxaan u malaynaa in ciidamadaas ay dhammaadeen qayb ka mid ah dagaalkaasna la geeyay Itoobiya sida la sheegay. Okay, ciidamadaas maanta hadday caddaato in dagaalka Eritrea ay ku dhinteen ama si kaleba ay u dhinteen oo adigu tababarka ka baxsan hadday ku dhinteen, ma dowladda horaa lagu eedeynhayaa mise dowladdan baa lagu eedeynhayaa? Yaa lagu eedeynhayaa? Horta mahadu waa maasan tahay. Horta dawladda cusub hadda 2 bilood ayay jirtaa, waxna shaqo kuma lahan. Ciidamadii hore oo meesha joogayna ayaga ma geynin. 3 sano iyo barka meesha joogayna dawladda hore shaqo ku leh, wixii dambi iyo wixii qalad ay ka dhacayna ay sheeg ama haddii la howlgeliyo dagaalkaas la geliyay. Intaba waxaa qaadaysa dawladdii hore oo nabadii nool. Marka ugu horreeyaan Fahd Yasiin Xadaar iyo ninkii la yiraahdo maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Qeyre waqtigiisa ciidamada meesha la geeyey, dhammaantood su-aalahaas ayaga ayay hortaala. Marka wixii dambi oo ka imaado ciidamadaas hadday dhammaadeen oo si qaldanna meesha loo geeyey oo si wanaag aan ku jirin oo shacab Soomaaliyeed ayagoo aan difaacayn ku dhintay, waxaa laga rabaa dawladdii hore. Nabad iyo nool ayaa loo haystaa, dawladdana way cusub tahay. Wixii nool oo meeshaas ku harayna in laga soo badbaadiyo ayay isheeg hadda u taagan tahay. Marka u malaynayaa in isheeg haddii Ilaahay yiraahdo caddeyn intan ka badan inay bixin doonaan, laakiin waxaan u malaynayaa in isheeg war cad la heli doono insha Allah. Okay, weli waxaan dhex tabaxaynaa wararkii Soomaaliya ayaan ku jirnaaye. Haddii aan isla Soomaaliya gudaheeda sii galno maamul goboleedka Puntland, waxaa ka taagnayd shidaal la'aan aad u fara badan maalmihii aan soo dhaafnay oo shacabku ay ka cabanayeen. Hase ahaatee, hadda waxaa la sheegayaa in la xalliyay. Maxaa lagu xalliyay? Walaal maado waa maasantahay. Horta maamul goboleedka Puntland shidaal yari baryahan way ka jirtay, aad ayaana arrintaas looga cabanayay. Marka maadaama shidaal la'aantaas la sheegay inay jirtay, ugu dambeyn waxaa leeyahay shidaal doon ayaa imaaday oo shidaal waddo oo ugu dambeyna ku guuleysatay. Marka waxaa leeyahay hadda shidaalkii ayaa jooga baawurtii iyo wixii daabulaya, hawshina way socotaa. Marka hadda shidaal yaradii, inkastoo hadda caalamka sidii dagaalkii Ukraine u dhacay oo shidaalkii iyo wax walba ay gaaska ay cirkaas galeen, laakiin hadda waxaa leeyahay gacanta ayay ku dhigeen, shidaal ayay heleen oo soo gaartay. Marka muddooyinka hadda soo socdo, doontaas shidaalka ah way ku filan tahay. Haddana waxaan umaleynaa in dooman kale iyo shidaal kale oo imaan doono Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garoowe iyo Boosaaso, inay shidaal badan ay heli doonaan. Haddana midkii imaada waa la daabulaya, halkaas ayuu kusii qulqulayaa. Mahado mahado waxaa isleeyahay Soomaaliya dhibaatada faraha badneed oo ka jiray oo saameysay shidaalka iyo shidaal yarida iyo hore u jirtay hadda Muqdisho iyo meelahan kale ay naftigooda shidaalka shidaal yarida uu ka jiraa, koonfurta Soomaaliya dhinaca shidaal yari laga sheegaya. Marka dagaaladaas iyo wadamadaas adduunka ee isqabqabsiga ee Ruushka iyo Ukraine ayaa dhibaatada ka imaaday, laakiin hadda waxaa la leeyahay shidaalkii ugu dambeen waa la helay waana soo bilowday. Inkastoo qaali yahay oo qiimihii suuqa oo marka hore ahaan jiray uusan ahayn, laakiin hadda wax uun waa la helaa. Marba qaaliba ha ahaadee, laakiin xataa gaaska ayaa cirka aaday. Gaaska la isticmaali jiray oo raashinka dadka u karsan jireen Soomaaliya oo kale, gaasku wuxuu ahaan jiray $30 ilaa $35, haddana waa $10 ilaa $15 gaaska. Marka waxaa hawada ayuu galay wax walba oo hadda ka mid ah adduunkan, hadda waa cirkaasay wada galeen. Mar walba qofka wax weydiisana war maxaa jira oo hadda se wax u qaaliyoobin. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa dhibaato keenay ku leeyihiin. Marka sida hore ma ahan xaaladda, laakiin hadda shidaalkii rajadu way soo noolaanaysaa marmar ka dambeyso. Marka maada waxaan rajaynayaa inay guul ku dhammaan doonto, shidaal fara badanna la heli doono, adduunyadana heshiis iska aadi doonto. Okay, kuwaas waxaan qodobada wararkeenna ugu dambeeyey. Waxaana faahfaahinaya saaxiibkay Cabdi oo badanaa ka waran wixii war oo naga soo gaadhay dhinaca iyo Soomaaliya. Ikhirta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.